galmudug ayaa sheegtay in shabaabka ka yimid Jubbaland iyo Hirshabeelle ay culays badan soo saareen maamulkaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo galmudug ayaa shir degdeg ah ka yeeshay ammaanka deegaanada galmudug. Waxaa wararkaasi noo hayay wariyaha Cabdiqaadir Jakarta. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Dahir Ciid ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in bilihii la soo dhaafay ay culays weyn soo saareen deegaanada maamulka galmudug xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. madaxweyne ku-xigeenka oo ka qayb galayay barnaamij ka baxay idaacadda VOA ee laanta afka Soomaaliga waxa uu sheegay in deegaanada maamulka galmudug ee culays weyn soo saaray isla markaana bilihii la soo dhaafay ay ku soo qulqulayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka yimid deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. waxa uu sheegay sidoo kale in markaasi culayskaas ay keentay inay fala amni darro ka abuuraan deegaanada galmudug oo ugu dambeeyey weerarkii qaraxa ahaa ee lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee maalinta hor ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Madow, gaar ahaan goob loogu diyaar garoobayay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. awood badan ayay gobolkani soo saareen oo iyagoo gurmadka ka helaya ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Hirshabeelle wixii ka joogay inay soo gudbeen baan xaqta ku haynaaya dhanka galmudug ka aadeen, balse hawlgallo ballaaran oo ay galmudug samaysay aad baa loo dejiyey, dad badanna waa ka soo gaaray. xanuunkii hawlgalladaas weeye hadda waxay u samaynayaan galaxyada iyo sinidaaminta ay u samaynayaan. galmudug saga fiican ayay ka dhalatay Al-Shabaab. hadda meel ku dhow ceelbuurna waa jiraan ciidamadeenna, meel la yiraahdo Dacaad Weyn, meel ka sheegto dhankan xarar dheera ahna ciidankeenna waa joogaan. dagaal daily ahna halkaas waa ka dhacaa. dhawaanna waxaan rajaynaynaa insha allah degmooyinka kooban ay magan haystaan inaanu ka farayno. deegaankan wuxuu caan ku yahay dagaalka Al-Shabaab, waa ka dhaacad. Al-Shabaabna uma barbar dhigi karaan ciidamada galmudug iyo shacabka galmudug. inay siwaanaysi iyo qarax iyo qof isnidaamin ahay la soo galaan maahan ciidan toosa ama dagaal fuulka fuula Shabaab awooddooda maahan inay la galaan ciidamada galmudug. dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Madow waxaa lagu qabtay shir degdeg ah oo looga hadlayay ammaanka deegaanada galmudug, gaar ahaan gobolkaasi Madow oo maalin ka hor weerar saraakiil lagu dilay qaraxa oo ka dhacay ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka galmudug, gaar ahaan wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcale iyo wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fiiqi. sidoo kale waxaa shirkaasi gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor. shirka ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga gobolka Madow iyo guud ahaan deegaanada maamulka galmudug. wasiirka wasaaradda amniga galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shirkaas looga hadlay. waxa uuna sheegay in laga soo saaray laba qodob oo ugu muhiimsan, kuwaasoo ah sida loola dagaalami karo ururka Al-Shabaab. runtii qorshe iyo talo xoogan ayaa meeshaas nooga timid. waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ka yimid xamar ee wasiirka amniga iyo gaashaandhigga iyo maaragtay taliyaasha ciidamaduba ay runtii maanta ay sharaxeen qaabka cusub ee loola falgelayo argagixisada deegaamadan ku dhuumaalaysata galmudug ee mar walbaba labeenta ummadda dhibaatada u geysata. sidoo kale galmudug maamulkeeda, madaxweynaha iyo wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kaleba ayaguna qorshahooda ay kula tacaalayaan arrintaas, labadaas qorshe oo isku dhafanna sidii loogu howlgali lahaa sida ugu dhaqsaha badan. maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaanada maamulka galmudug waxaa ka jirtay ama kusoo laalaabtay falal amni darro, iyadoo bishaan markaasi horantiidii lagu dilay deegaanada galmudug saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoo dilkaas la sheegay in la xiriirta alooyin qabiil hayeeshee maalin ka hor qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ee galmudug lagu dilay saraakiil ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo uu markaasi ka mid ahaa taliyihii qaybta 12aad ee deegaanada galmudug ka howlgashaa. madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta Jabuuti uga qaybgalaya shir madaxeedkan caadiga ahayn ee ururka goboleedka EGAD. waxaa ka warramay sawirkan wariyeena Shukri Cabdi Cabdi.
maanta oo xada ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti uu ka furmasho madaxeedka dalalka IGAD ka oo sanadkan looga hadlayo laba qodob oo muhiim u ah wadamada geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga hoggaaminaya oo xalay gaaray Jabuuti ayaa shirka ka qayb gali doona, waxaana looga hadlayaa xaaladda guud ee dalalka IGAD iyada oo si gaar ah diiradda lagu saari doono khilaafka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia iyo saameynta wadamada IGAD uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo khudbad dheer ka jeedin doona shirka ayaa ka hadli doona xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka xoogeystay ee xilligan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, Kenya iyo saameynta oo cudurka COVID-19 ku yeeshay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid ah wafdiga hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Yaasna dhankii waxa uu ka hadlay shirkaasi waxa diiradda lagu saari doono. Shirkan wuxuu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qortay warqad ashkata ah guddoomiyaha ururka IGAD oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Shirkan waxaa looga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xaaladda dalalka IGAD, qodobka labaad oo isagana ku saabsan cudurka COVID iyo wadamada IGAD sida ay uga tabaabushaysteen, qodobka saddexaad arinta Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa waa laga hadli doonaa, waxaana looga hadli doonaa inta lagu jiro qodobka koowaad. Madaxda kale ee dalalka IGAD ayaa si kulal uga hadli doona waxa ay uga doodi doonaan khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyaga oo dadaal fara badan ku bixin doona sidii xal looga gaari lahaa khilaafkaasi. Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore warqad ashtaka ah oo ka dhanaa Kenya u dirtay ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduug oo xilligan ah guddoomiyaha IGAD taa oo ay ka dhalatay in la qabto shir degdeg ah oo arrinta iyo xaaladda kale ee wadamada IGAD dhexdooda ka jira looga hadlayo. Madaxweynaha Soomaaliya wafdiga la socda ayaa waxay kulan duceedyo la qaadan doonaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah IGAD si loo xoojiyo doorka dalkeenu uu ku qaadanayo qorshahayaasha wadajirka ah ee heer gobol, kuwa oo ku dhisan wax wada qaybsi, iskaashi dhaqaale iyo weliba amni iyo siyaasad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ugu baaqay in laga fogaado calaad laga abuuro gobolka Gedo. Waxaa faahfaahinaya Aweys Bashiir. Waxaa sii xumaanaya xaaladda magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo, waxaana ka soconaya guluf colaadeed iyo isbaabul ciidan. Maamulka magaalada Mandheere ayaa xaqiijiyay in magaalada laga dareemayo isbaabul ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqyo xoogan oo ay wadaan ciidanka Kenya. Waxa ayna sheegeen inay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo labada shacab ee Beled Xaawo iyo Mandheere. Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu xaqiijiyay in ciidamo ugu yimid dhanka Dhoobley iyo xeel waqayso gaareen ciidan uu hoggaamiyo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo uu sheegay in muddo sanad ku dhaway dusha ka fiirsanayeen dhibaatooyin uu sheegay in ay ka jiraan magaalooyinka gobolkaasi Gedo, haatana qorshahoodu uu yahay sidii ay dib ugu la wareegi lahaayeen magaalooyinkaasi, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo iyo dhanka Mandheere oo la sheegay in guluf colaadeed laga dareemayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaan ayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow ugu baaqay inaana la sii xurinin xaaladda halaguna dhameeyo wax walba wada hadal iyo isfahan. Madaxweyne Lafta Garaan ayaa muujiyay in xilligan aan loo baahnayn in lagu hanjabo dagaal dhex mara ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya halkii lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab. Waxaan inta fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horreeya saaxiibkay walaalkay madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmed, wakaala shaqeynayna nabadda, wakaala shaqeynayna Jubbaland sida ay Jubbalandkeedu kusoo noqon lahayd, dadkaas walaalahan ay ku wada noolaan lahaayeen. Umana baahna maanta in dad walaal ah oo dambe ay xabad isku ridaan oo la yidhaahdo ciidan baa soo socday intuu kusoo socdaa. Intii horaan ugu filan marka insha allahu tacaala waxaana jeclahay inaan nala qaadan doontaan idinka reer Jubbaland, annaga reer Koonfur Galbeed ahna aan isu xilqaami doono. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mas-uuliyad gooni iska saarno dhawaaqi dadkii konsaanka qabay ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahaa ee gobolka joogay
حمر او عبشده كقبي دورشوينك انا باهن ان ليسكو قنعيو لوود هادل ايدنا سداسو كلي واتيان هوري او بلان قادناي او استاغينا ايدنا وحنا اوغو مهمسن او ربنانا waxay tahay sidii horeba ay u ahaan jirtay inay doorasho dhacdo nabad ku dhacdo waqtigeedina ku dhaco ninkii ilaahay nasiibkiisa ka dhigana uu noqdo marka doorashada meeshii ay ka bilaaban jirtay maalmaha la soo dhaafay xaaladda magaalada Beled Xawo waxay ahayd mid laga dareemayay xiisada colaadeed kadib markii dawladda federaalka Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed u jirtay dalkaasi Kenya keenay ciidamo fara badan soo dhowtay dhanka xuduudda magaalada Mandheera sida uu xaqiijiyay maamulka xigeenka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya waxa uu sheegay in maalmihii la soo dhaafay Kenya ay keentay ciidamo aad u fara badan taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Mandheera sidoo kale waxa uu sheegay in ay xaqiiqatay isku socodka shacabka labada magaalo ee Beled Xawo iyo Mandheera oo sanadihii ugu dambeeyay ahaa kuwa aad isku socodkoodu wanaagsanaa si kastaba xaaladda guud ee gobolka Gedo gaar ahaan Beled Xawo iyo Mandheera ayaa laga dareemaya dagaal inuu ka dhaco halkaas uu na dhaxay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa hoggaamiya wasiirka amniga maamulka Jubaland dawladda Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhexdhigtay askartii shalay ku dagaalantay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho Cali Xasan ayaa faahfaahinaya ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya ayaa xalay kala dhexdhigay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dawladda balse qaab qabiil oo abaawulan oo shalay ku dagaalamay xaafado ka tirsan degmada Kaaran ee gobolka Banaadir dagaalka ayaa waxaa si gaar ah ugu dhacay sargaal lagu magacaabo Ismaan Xaadoole oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sargaal kale oo lagu magaciisa lagu soo koobay Joore oo ka tirsan milishiyada gobolka Banaadir waxaana isku haysteen dhulka oo lagu qodo oo ku yaala degmada Kaaran ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo horkacay jeneraal Gacmad Duule oo ka tirsan saraakiisha ciidamada militariga ayaa la geeyay goobihii ay ku dagaalameen labada ciidan iyaga oo sugaya amniga in ka badan 10 ruux oo isugu jiray askar iyo shacab ayaa ku geeriyooday dagaalkii shalay ka dhacay degmada Kaaran halka tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen waxaana sidoo kale jirtay guryo ku gubtay qoryo ah baasuukaha loo yaqaano oo isku adeegsanayeen labada ciidan wararka saaka aan ka helayno xaafada ku teedsan xeebta degmada Kaaran ee shalay uu dagaal ka dhacay ayaa waxay tahay mid degan oo saakay si caadi ah ee dadka iyo gaadiidka u adeegsanayaan halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacad Risaale ee magaalada Muqdisho markana wararka dibadda baarlamaanka carabta iyo aqalka sare ee baarlamaanka Masar ayaa dhaleeceeyay qaraar ka soo baxay baarlamaanka midowga Yurub ee ku saabsan duruufta xuquuqda aadanaha ee dalka Masar baarlamaanka midowga Yurub ayaa jimcihii qaraarkan uu soo saaray ku dhaliilay xaaladda xuquuqda aadanaha ee ka sii dareysa ee Masar wuxuuna ku baaqay in si qoto dheer dib loogu eego xiriirka midowga Yurub iyo waliba ay la leedahay dalka Masar qaraarka uu soo saaray baarlamaanka Yurub wuxuu dhaleeceeyay sida aanay dalalka ururka xubnaha ka ahi ugu hoggaansamin xayiraadii la saaray in Masar loo dhoofiyo qalab ay u adeegsan karto inay ku dhibaateyso shacabkeeda sidoo kale wuxuu qaraarku si cad u tilmaamay xariga xubnihii bilaabay oo laa xuquuqda shaqsiga ah waxaa sidoo kale qaraarkaasi Masar ka dalbaday in ay u hoggaansanto xeerarka caalamiga ah ee dadka xiran u fasaxaya in ay la xiriiraan qareenkooda iyo eheladooda kuwaasi oo ay ka mid yihiin in xukuumad kasta ay baarto eedaha soo baxa ee ah in si xun loola dhaqmo ama la jirdilo dadka maxaabiista ah waxaa kale uu qaraarku mar kale ku celiyey baaqii hore ee ahaa in ay laga maarmaan ay tahay in si xaqiiqo ku dhisan loogu gungaaro dilka oo ah waa nin cilmi baara ah oo talyaaniga u dhashay ayaa lagu dilay magaalada Qaahira 5 sano ka hor sidoo kale wuxuu qaraarku ku nuuxnuuxsaday in ay mas-uuliyadda soo qabashada dambiilayaashii dilka geystay ay tahay mas-uuliyad sidoo kale saaran midowga Yurub Masar ayaa bishii hore dabyaaqadeedii sheegtay in la hakiyay baaritaankii lagu hayay arrintaasi waxaana ay xiriirinta dalkaasi sheegtay in aan ilaa iyo haatan la gaarin cidda dishay ninkaasi u dhashay talyaaniga hayeeshay xirlaalinta talyaaniga ayaa falkan ku eedeysay afar askari oo ka tirsan nabadsugidda Masar oo jirdilay qortana ka jaray cilmi baarahaasi